dowladda dib u dhiskooda waxa qayb li hadal ka qaata dhisida cudud ciidan oo dal leeyahay taariikhda markii ugu horeysay waxa gudaha hargeysa si rasmi ah saaka looga yibafulay dhismo cusub oo casri ah oo gaar u noqon doona ciidamada damdamiska Soomaaliland kuwaasoo si weyn u qalabaysan halkani waa taandho weyn oo si farshaxan loo bilay isamaraantana laga dheebinayay xarunta guud ee damdamiska ku leeyihiin gudaha hargeysa waxana wadajir saaka uga soo xadray madaxweynaha Soomaaliland qayb ka mid ah golaha wasiirada xildhibaano saraakiisha ciidamada kala duwan ee dalka oormood ka yin saraakiisha gaarka ciidanka damdamiska Soomaaliland munaasabadan oo dhanka kale ay ku lamaanayd soo gunaanadka toobar uu soconayay ka badan 300 askari oo ka mid noqon doona ciidanka damdamiska Soomaaliland kana hawlgali doona qayb ka mid ah gobollada dalka ayaa saaka yirtay lagaga waabaystay magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland fantasiya dowladu si sidoo kale gaadhay ka ciyaar ayaa ciidamadu halkan ku soo bandhigay iyadoo isla markii goobtan isla ogsadeen dhawaaqo cod baahiyaha gaarka u ah gunmadka degdega gaar ahaan ciidamada damdamiska waxay inta kadib lagu dagaalay khadbadaha kala duwan ee isla goobtan sareeyo guud Axmed Sawaaxili taliyaha guud ee ciidanka damdamiska Soomaaliland iyo sidoo kale gaasimaha guud ayaa dhankooda barbilow halka hadalka jeediyay kuna faafayn ka bixiyay maraaxilkii ula soo maray barnaamijkani damdamisan yaa la moodin waa kulliyad waxaa lagu baraa cilmiga damdaminta oo koowaad laba cilmiga gargaarka koowaad fersaydka saddex cilmiga korontada maadaama aanu guryo la dagaalano korontada ku jirto waa inuu inaan ka dabdamisku waa lahaada khibrad korontada iyo cilmiga ciidanimo intaasan wada barna madaxweyne waa kulliyad ku cusub dalkeena iyo bariga afrika oo dhigtata intaasoo cilmi aan soo sheegnay waana wax lagu faano xukuumad ahaan iyo xisbul xaakim ahaanba waxaa macalimiin ka wada ah dhalinyarada jaamacadaha ka soo wada baxay iyo kulliyadda ciidamada kasoo wada baxay oo shaqooyin ka wada helay dhankooda waxay iguna halka ka hadlay qayb ka mid a salaadiinta Soomaaliland duqa caasimada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteelko wasiiro dhankooda qayb ka ah isla munaasabadan wasiirka arrimaha gudaha yaasiin xaaji maxamuud xiir faratoon wasiirka wasaaradda madaxtooyada maxamuud xaashi cabdi taliyaha ciidanka booliiska soomaaliland cabdilaahi fadal iimaan ayaa dhankooda iyaguna halkaa ka jeediyey ereyo ku qotoma ahmiyadda ciidamadu u leeyihin bulshada iyaguna dhanka kale bogaadiyey taliska ciidanka damdamiska waa khatarta dabka dabku maanta wuxuu ka mid yahay dhibaatooyinka ugu culus ee dunida haysta waxaa la tacaalaya dhibaatadiisa dunida horumartay iska daanin taag daran oo dhaqaale yar oo aqoon yar oo ku nool dhul dib u dhacay kuwii nolosha casriga iyo aqoontii ilbaxnimada hayay baa la tacaalaya sidaasaynu ku doobir badannahay 26-kii sane qarankan jiray in ciidanka la aasaasaa waxay go'aan geesinimo leh oo uu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland qaatay xeelooyinka waaweyn degmooyinka meelaha halbowlaha dhaqaalaha iyo dalka halbowlaha waa sida dekedaha garoomada ciyaaraha maxay ahaytoy iyo meel kasta oo muhiim ah in damdamiska la gaarsiiyo Axmed Maxamed Maxamuud Silaayi madaxweynaha Soomaaliland ayaa gunaanadkii munaasabadda soo afmaray isaguna ka jeediyay khudbad taariikhi waa sharaf weyn bay tahay inaan ka soo qayb galo munaasabadda xaaliga laga jaraayo xalinta cusub ee loo dhisay ciidanka damdamiska isla markaana tababarka loogu xilayo loogu soo xilayo ciidanka dhammaystay xafladii damdaminta iyo gargaarka koowaad waxaan balyo jeedinayaa hayeer ciidanka damdamiska ee dhammaystay tababarka u socday muddada 6 bilood ah sidoo kale waxaan si weyn u bogaadinayaa taliyaha ciidanka damdamiska sareeyo guud Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili oo si agar la'aana ugu adeegay ummaddiisa tani intii aynu xorriyadeenna helay 26-kii Juun 1996-kii waxaanu marka ugu horreysay maanta yeelanay ciidan si gaar ah ula dagaalama khatarta dabka soo bandhigidda cududa lixad kale ee saaka ay soo bandhigeen ciidamada damdamiska Soomaaliland ayaa waxay dowladda soo loo tahay hannaanka dib u habaynta ciidanka dowladda xilligan Soomaaliland ka arrimisa iyo dana dhanka kale hormuud u noqonayso buuxinta boosas inta badan shacbigu hamuun u qabeen gaar ahaan kowgelida gurmadka degdega inta badan ciidamadan ay fuliyaan waxna muddooyinka ciidankani dhisayeen si weyn shacbigu ugu dirsanaa howlgallada ay fuliyaan oo inta badan 599 ay ku guuleysteen warbaahinta u sheegeen taliskoodu Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV Caalamiga Soomaali Cable magaalada Hargeysa